aabahay guryaha kireyn jiray marka berigaa Soomaaliya qasri dhan oo la iska dagay hadda laba qofood kasoo jeeda may jirin moqtay waxa qof qol ama labu dagaya haduu lix qol isinta kale uu kireynaya marka xitaa gurigeena fanaaniin baa soo dagay fanaaniin baa xitaa kire usoo dagay Axmed Sacad kamid yahay Saalax Qaasim Daaj kamid yahay Farxi Cali kamid tahay dad baa gurigeena fanaaniin baa xitaa deganaan jirtay marka haa marka anigana riwaayadaha iyo nabana la geyn jiray marka maadaama aan u badnay dhinaca tiyaatarka iyo wixii ilmanimadii waxa waxaa jiri jiray ubaxii gacaanka la yiraahdo oo iyagana degmooyinka iskuulada laga aasaasi jirana waan ku jiray wixii baa marka iyo qofka abwaan ma noqon karo haduu luuqadiis si fiican u kasaynin marka luuqada ood si fiican u taqaana wax weynay ay kaata marka anigu ma oranayo abwaan aan ahay ما فهمت انا اسم هيستن انا ابوان هاي هاي انا والله اسم هيستن انا ابوان هاي انا وحن سو هيستا دين على الصحافه ده وليبا قرالك حتى دتك هادلك ايو اي اي ملايين انا كو فيعنا لك قرالك كو فيعنا ما غلطت marka way jirta ina wax isku dadayay laakiin aniga hadda wax faraca ha ana aniga u leeyahay ma jiraan sida lay sheegay abkoogay weheli cado waxa lay ruuxu ahaan in sportis ah abkoog weheli cado wuxuu ahaa nin dheer awowe macnaha awowe dee awowe isan ka dhig baa ko ama dheer suugtid bon dheer awowe weheli wuxuu ahaa waxa suugtay agriisa adee anaka abkoowa dhana maxaa qofri wqooyan kala ma hadii ma inuu yahay awowga abii banoodi wallahi ama kaas abuulana la dhaha haayo abuulan ba abuulana la dhaha dadka qaba anuu qaldo kuuli ma taqaan abkoowa dhana ayeyana waa dhahnaa ayeyada abootana waa dhahnaa ma fahamta marka waa iska koofurtiyo waqooyigi ma garatay haye waxa tiriya marka awowgay marka awowgay wuxuu ahaa ninka inkastoo mi la joogay ka ninka loo soo saaro bootinta aabahay iyo wallahi may raacin anigu qofkana arkayse hirib kale ma ahayn wuxuu ahaa awowe nin dheer oo madow oo kala baxsan sida la ii sheegay bootinta loo soo saari jiray marka maaragta beelaha ood wadaaga ah ay tartamayaan ma garatay marka qofba hibuu leeyahay anigu horta kama soo jeedo oo hooyaday awowga sports ba awowahay weeli cado miyigiisu sport ku ahaade haade adkoo weheli miyigiisu sport ku wasada la iga sheekeeyey moogtahay okay marka waxa waaye saas xaal ku yahay ani marka horta ma dhihi karo waa laga yaabaa farciigi dambe iyo abkoogii shanaad iyo kii lixaad iyo kii toddobaad waa laga yaabaa inay gabyo jireen laakiin hadda aniga igu soo dhow oo gabayo ii garanaya ma jirin hada ma aabahayba ma hadaayo meelahaas iskaaga dhashta moogtahay adeerkii wuxuu ku dhashay afarta tuulo waa la soo sikanay aaba ma hadaay hooyaday afgooyay ku dhalata carbiska xerada carbiska ciidamada ha aniga xamaraa ku dhashtay markaa waa la soo sikanay tembo waa soo sikanay ka war haa waa caynkaas ma garatay sax markaa waxa ii sheegtaa aamina heesta single mother ماذا سمي أورت؟ يس سنجل ما درها إريدة أنا إيه لك يا قادو لك عاد شو عايز قادو لك يا قادو ها وسلام لك وسلام لك لو حاسمي مصطفى كرامة ها ناحية ده لو حاسمي نك اللي راع عبد الديني أبوان عبد الديني الله الله لكن هيست هيس كهر أنا هيس هانو ما سمي هي قبل يبغى يسمي كده بقى هيس لقى دقيقة مركب هذا كوس عطي كوس ما هذا كوس عطي بس حارق ده جودي تشوي قربه هم بس كسمي سمي سأذن كوكس عدنا خطة فارحو رنت إله بأن نقول شعل إنك ستون بابليك كهر لأن صحافة مركان تلفيشن كهر لأن أي بابليك تهي أو ضدكو كل بوح كوح حكومة يا ها ولا ها أنا بحرت هاستا أن ك هاستا سينجل مادر أن كسمين أيو ها أنا كأمنة أيا سينجل مادر طبعا هاي هاي معنا سينجل مادر كي ضدك عدان كي قال هذا مرة ها لكن هوية كلي قال المكرس هو أساسا لو تدري طبعا يا أنا وهاي بس سلوا يا غلام حي أنا مركي مركي أنا وحن سمينا يي ها أنا إسكوسي في إسكري حتى أنا أنا قلنا إلا وسنين قبل هي كلا الصومالي أسديد واسح سينجل مادر كلا الشيء أنا يماها كلا إسكاش يكتون نكى إلى من نورا إذا نكى شيء لا تسمع مننا حكى هلا يا متكرمتة أنت أبسط وقبل كلي قال عروتة لا تعلم عيلة تعلم ولي بنا فارح أو way adag tahay anigu caruur wadankeena waa ku dhalay halkana waa ku dhalay waa sax
laba kun oo jeer bay caruurta inaad korisaahay ka adag tahay inaad qurbaha ku koriso. Marka heesta aan samaynaya gabayga, anigu marka hore gabay baan u sameeyay, kadib baa hees laga dhigay. Anigu waxay u sameeyay si niyad ah oo qalbiga wadnaha ka soo go'ay. Waa sax oo kaliya laala. Marka haddaan gabaygii hore aan haddaan gabaygii hore waxay ahayd single mother baan ahay, hooyo sabarta baan ahay, sidaa iyo sideedana mid sirrigataan ahay. Mas-uuliyadda isaarana uu odagii saawilay iiga siibta bari hore si dhabaan u fuliya. Isna maanu seerayn, isna maanu seerayn, saakaba waa ka gabar kala sariirteed ku mashquulsan saar cusub. ninku markuu gabadha ka tago caruurta ku dala mid kale sariirteeda iskaga faraashanta iska raadsanaya ada caruurtiisa la qofkufaysasamaada karaa waxaan iri caruurtayda sabiga ahna silic waa ka dhowraa saani baan u koriya calaf baa sal yeeshay iimaan saafiyo wacan saadir igu manaysto ma saluuga waxaan helo marka intaas ahayd laakiin waa la soo gaabiyay. Ka kalena bulsho soorto baan ahay, soomaalinimadana si dhabaan u jecelahay. Ma fahamta? Waa runta. Saacidaadda qarankiyo hadii la isaaro qaaraan saani baan ku bixiyaa. Marka gabay saas oo kale garaar kusoo soo kale ahaa, kadib baa la soo gaabiyay. La heesi garaar isku mid ma noqon karaan. Waa inaad soo gaabiso ood haddana aad bayd iyo bayd kale iyo kooriskii iyo wixii kasoo saar. Waa sax. Markaa kadib waa la hagaajiyay, cabdiyaa soo gaabiyay, adwaan cabdi ku saaraya laxanka, lakina way qaaday mustafa karaamana masguto. Inagu asxaabayna wadigooga ilaa hadde idaacaddii BBC-da markaad joogtay wanagi dee wanagidii ma jiray dee gabayadaagasta u jirteen markaa aamina daadigu ku karanaya markaa arrintan kale ee guurkan laga shakiyey markii dee ay kala tageen caruurtii ay ku dhibaatoodeen yaa marka ma jirtaa heesaad leedahay guur badoodma in laga daayo wareeray way jiraa walaal horta war aan ku siiyo dadka horta marka aan BBC-da ka shaqeynayo BBC-da ka hadlaaya dadku codkayga shubay iska dhagaysan jireen aniga hoostayda may ogayn waxaan ahaa gabar qurbaha joogta caruur yaryar haysata ninna aanu u joogin magaalada iska laafiyoonaya ninkii caruurta ka dhalay iyadu ay tahay inay una soo shaqayso waddankana ay canshuur bixiso gurigoodii iyo ciddii ilmaha ka hayn lahayd bikos hooyadood ilmaha haddaanay hayin waana lacag lagu hayo lacagtay lagu hayn lahayn ay bixiso marka anigu intaa aan BBC-da joogo oo halkani waa BBC la dharood ka dhagaysanaysa heerarka gaagaaban iyo kuwa dheedheer aan leeyahay haddana hoostaas baan sugantayda ka wawaasax laakiin waxaa jirta inaan kasoo bilaabo waddankii inaan joogo waxaa jirta hees laga yaabay dadku markaan u sheego ay dhibsanayaan markaan arkay in anigana naftirkayga laba caruura laygu furay xilligaas waddanka aan joogo sagalmaadarnimada anigu waddankii kasoo bilaabay labadaba waa garanayaay in qurbo lagu noqdee in waddankii lagu noqdee ayaa waxaa jirta hees aan tiriyo oo aniga guurka waa bas haye maca laxankii waa saaray iyo waa sheekada markaa dee meeshan heesaha waa layska boobasaan nalooga boobin beydka hore un baan sheegaynaa war waasa iyo maxaa tahay aniga guurka aniga guurka waa bas macnaha makama wada guurkii baan intaan dhaafaan gaabsi aadaya waxaan ka wadaa guurkii waan ka niyad jabay iyo guursigoodii waa sax marka ani ficilkaygii baan kusoo gudbinayay haye marxaag waxaa tiri waddankii aan joogay waa shaqaysanayay reerkaygu raar iska dhaqan oo fiicanay ahaayeen abbey hooyaday aan joogay si kasta oon xataa carmalo u ahay ama garoob u ahay waalidkay iyo walaalahay oy caawinayaan joogay laakiin haddana xanuunka mar walba wuu ii qabanayay waa sax marka waxaa heesta waxaa la yidhaha aniga guurka waa bas waxaan leeyahay aniga guurka waa bas hadda guurka waa bas aniga guurka waa bas baqdin baan ka qaado umbaba baxdhigaaye bustahaan ka laabto aniga guurka waa bas inta ubad la bayle la siinaynin biilkiya xaqooda aan la bixinayn inta buuqu uu jiro aniga guurka waa bas hadda guurka waa bas aniga guurka waa bas baqdin baan ka qaado uma babaxdhigaaye bustahaan ka laabte aniga guurka waa bas
way meegu hawooda bale markaa waxaan iska dhidiska marka oo qofka uu shukaansa tagay meel fog maxay waqooyiga la dhahaa ima ma ragii dumar buu kareeyay ya maya like miyuu kala dagan yahay qofka miyuu reer miyuu baa marka meel ka yara fog buu uu shukaansa tagaya sax marka maxaa la dhahaa markuu nin yahay mise markuu dumar yahay mise markuu rag yahay mise markuu dumar yahay ee markuu nin yahay markuu nin yahay ha uu doolaal tagay horta idagayso nin doolaal nin horta dhaqan aan leenaa anaga dumar soomaaliyeed waaba lagu caayaa inay igu rag raadiyaan moqtay ha samoog ha dumar ku rag ma raadiyaan naga daadiga waxaan dhaqanahay kuma oran nin baan ku leeyahay ma nin baan mise maxaa qulada marka ninka ka hadlayaa anigu ninkuun baa wax raadiya marka hore haye naagtaan haday wax rabto xataa heer heer ma taa heer maskar maskar iska dhiga ma qashay heer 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 ma qashay ma qashay dee oo maqla maxaa laga wadaa heer waxa jir jirtay in muxuu ahaa berigii hore wax ma dhaqan weyn okay in habalha martay yar weynaada yar weynaadi ee mujtahid si wax noqdeen yar weynaadi ee ayaa ila toban habal basraaciya aad hadda su'aal ku yidhi karaa hadaan aad qurba isla joognaa inkastoo xaas tahay oo dumashada caawa baan salaamay soomaada garan maxaad u malaynaysaa nimanka qurbaha jooga dhaxaadka ah qaabkay wax shukaysaa anigu waxaan u bixiyay nimanka qurbaha jooga xulus cadiin dumarkii ee warba xusul cadiin baa la oranayaa soo ma xusul baruur haye xusul baruur haye iyo xusul cadiin iska dheh haye anigu ragga waxaan ula baxay qurbaha jooga oo middle age ka dhaxaadka oo haddana dumarkii ilaahay ku falay xulus cadiin baan ula baxay hilib iyo waxaana waa isla tagaan iyo baasto maxay tahay lamana dhididaayo wadanka qabow waaye marka waxa waaye waaba ka taalaaba markuu kanto gaaro magto waa finish afkaasu ka nool yahay marka weey gabadhii uu ku soo caajisayaa tii uu caruurta ka dhalay dee adoo sin kalmaad raho intaasoo caruur soo korsadayo isu soo yara jafjafayo buu ku arkayaa wuxuu isleeyahay tan carmalka ah dhalaalaysa soomaada kale horta aniga hadday maqlayaan nimanka soomaaliyeed qurbaha jooga ma caayay laakiin waxaan dhihi lahaa sheekada xumad iska dhaafa okay adba u sheekada xumi hablahana keshee ma saad u diga hadii kala ka waxay af soomaali ka barteen romantic ma tahay asuguna ma yaqaan romantic wax la yiraahdo ma yaqaan wallahi bla idin ka romantic ahayn sheekada romantic ka sheekada dumarba laga sameeyay sheekada idin ka keenay anaa wax ugu laamis qaan romantic ma yaqaan ma haa idin ka keenay romantikaas anaa ka warkeenay warmaan keeninay dowladda ismaana ka warkeen kulay haye dhame haajidiba romantik waa tan dilay romantik la iska dhigo habla soomaali romantik ma aha ilmada soomaali romantik way diideen markii dambe lagu wada socona ayaan meel yar ma aha ku jiraa malaynaya halo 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 haa assalamu alaykum soo galay haa may maqashaan wala magacaaga iska sahlaysid amiro abbo waxaan joogaa barmahan beer mahan ma sha Allah beer mahan tii aan yaali haye marhaba amina ahmed ali dhaha amina ahmed walow yaa haye waxaan maqlaay hadda ragga raadiya dumarka way xishoodaan amina ka dhaadacsan may waxay tirmeed dumarka xishoodaan bay tiri ha may dumarka way raadiyaano xagga waqooyiga iyo galbeedka laga yaqaanayo way soo baxaan gabdhaha markay guur la'aani ku dhacdo ay soddon jir meelahaas gaaraan waxay yimaadaan xaggan kale goboladan kale oo soomaalida waxay dhahaan rabbi iyo ragtoon baynu nahay hay goboladan yimaadaan goboladee goboladan koonfurta iyo bartamaha iyo xaggay soo aadaano rabbi iyo ragtoon baynu nahay taadaa ku darsaday waxay yimaadaan cidda ugu dhow anigaan kula hadlaya anigaan kula hadlaya soddon gabdhood mid ka mid ahbaa walaalkay marka waxa way xaafadaha ay tagaan waxaa loo raadiyaa wiilasha guurdoonka ah waa loo guuriyaa gabdhaha waa goorma xilligaa sheeg walaalkay baaba guursaday gabar ka midba oo 12 u dhashay anoo caruura waan xasuustaa 12-kii oo markaa iminka waxaad joogtaa beer mahaan haddii nin waqooyi ku guursado waa u timi heerin baa tamiya waxa laga hadlayay imaad fahmin magaalooyinka maad sheekada aan kugu noqdo maad fahmin waxaan kuuli hablo markii walba sanjirigeena maaha
waxay ahayd ugu yaraan 1940 baa ugu dambeysay 1910 baa ugu dambeysay sheekada xilligay ahayd tedaysi walaal hadda aan sheegayo walaal ku dhameeyo waxaanki markuu curtay waad maasantay walaal laakiin magaalada inay isugu yimaadtaas wax kale laakiin waxaan ka hadlaynaa 1930 1920 19 baa ugu dambeeyay hablaha gaboobay aan ku guumaysaa baan ku yiri haddii dee walaalkaa guumays guursaday mooyaane hablaha gaboobay ee la guursan waayey baa samayn jiray intay israacaan baa reerka ku xiga nagaysta dhowr bay u tegi jireen reerkaas way gacan qaban jireen hablihi waa la dejinayaa waa la guursanayaa reerkoodii baa loo imanayaa cunaya mali weynaga loo joogaan waa sheekada soomaalida isku xifdinayso rag iyo rabidoon baan waa ku xiga maaha magaalo kale intay tagaan may ahayn abaayo haddaad weli nala joogto magaalada ku xigta maaha walaal bartamaha soomaali ani waxaan xasuustaa waxay imaadeen muqdisho laga guursaday gabdhaha taas ma jirta walaal maba xilaa waxa imanayay dee soomaali dhalay samt ayaa ugu dambeysay waana hablaha waaweyn ay gumays waxay u tegi jireen reerka ku xiga yani may horta suq abaaya macaan adigu horta fikirkaaga kugu gelinaya laakiin anigu waxaan qabaa horta iminka gumaysi ma jirtaa may waa jirtaa waxa jira abaaya gumaysan kanada meel walba ay joogaan hadday ugu daran tahay idinka 1920 gii baad ka hadlaysaanay maya markaan qurbaha ka hadlayno guumaysi ma jirto walaal macaan waxaynu ku jirin iyo magaalada de mid walbaaba inta isdhaydhaydo oo make up isla dhacdo waxay helaysaa nin ku faca weliba kuwa yaryar ragga yaryar baa lagaga taag la'yahay haweenka maxay tahay xusul cadinta anaga dee single mother ayna weydii kuwa yaryar baa lagaga taag waxaan waxba isku dhaydhayaan soomaaha war maan dhow adiga miyaan ku dhalayaayo oo ma hooyaan ku noqonaya mise nin baad ii noqonaya markaad tiraaho wuxuu ku leeyahay dumarka waaweyn baa experience war experience maana meelaga fadhiisto kuwii daaska raadinaya maahaya hooyid baa ka dhoftay walaal aamin aad iyo aad baad maasantay walaal thank you very much aad nagala qayb qaatay aad iyo aad baad seen waxaad kugu xigaan oo qof kale mid kugu jiro waa kaas hadaanu kugu jirin horta waxa weeye waxa in dhinac loo badiyaa ma wanaagsana moogtahay horta dumar maxay tahay raggii qadiyaan ka taagan yihiinna waa jiraan kuwa rag fiican haysta oo raggoodii xajisan la'na waa jiraan oo raggii ku kalifaaya inay intay baxan kala doonaan ma fahmtay.